diyaaradii awoodii teendhooyin oo lanka taragalay inay lan dhisan dadka ha ku nagadii haryo qaxootiga dhadhaaba ee dalka kenya ayaa weliba geega garankii dembiya hadeerta ee magaalada baydhowo ee harunto gobolka bay welibana garoonka diyaarado ee shaate gaduud ee boor ee magaalada baydhowo ka la wareegay guddoomiyaha barakayaalka iyo arrimo qaxootiga dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo hay-ado kula shaqeeyow arrimo barakayaalka koonfur galbeed teendhooyinka oyo deereen 300 iyo weliba iyo hordhaan haynta diyaaradan wadii 60 teende ilaa iyo maalinta khamiisteen iyo hadeeri doonaan magaalada baydhowo welibana deegtunku koytay hay-adda qaxootiga ee qaramada midoobay markii magaajo la hangaabi UNHCR iyo United way hay'ado kula shaqeeya arrimaha barakayaalka iyo dadka reeranka naagada dalka gudaajay guddoomiyaha guddiga barakayaalka iyo qaxootiga koonfur galbeed mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed iyo waliba warbaahinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ku warbiyay teendhooyinkan la hadeersay magaalada baydhowo iyo United intii tiradii deerasa walibana guddoomiyaha ku mahadnaqay hay'adda UNHCR sida mar walba biyan garab suranta guddiga qaxootiga iyo dadka barakayaalka oo ha ku rooreen deegaanadii masiibooyinka rabbaaniga sida abaaro cudurka ayaha colaad oya kumadata amni darada hay-adda guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka koonfur galbeed hay-adda afood ee maxalliga ah waxaan maanta aan joognaa alxamdulilaahi garoonka diyaarado baydhabo ee shaati gaduud airport taasoo ah duulimaadkii inka horeeyey ee hana deerageeka oo sheenay hal shixnad oo ka kooban 60 teendho oo lanka saw macnaha guryaha lanka dalagalay dadkii dib haan ku nagaday dalka ee horeyna qaxootahaan seedi dibadda guryahaasoo tirahaan ku kooban 800 iyo geeka weli hana deertay 60 xabo oo unit ah guryahaasoo ah guryo casri oo layska hirhira lanka talagalay dadka nagadeen ee roogan ee magaalada baydhabo taasoo anka deeqdii hay-adda qaramada midoobay marka la hagaabay lanka saw hay-adda UNHCR maadaama baahida intaasay eedanku winta laakiin shixnadii haddanka horeytay oo guryeyntaas ah oo teendhooyinkaasi oo ah guryo oo qoys han ka filan oo iyadoo lan soo biyi doona walaagii kale oo imkaaniyaad ee laka dhammaystiraw weli eedii eed lanka galay dadaal badan eedii guddiga qaxootiga dowlad goboleedka koonfur galbeed isagu ankaa ladaay dowladda koonfur galbeed iyo hay-adaha kale ee aan dowliga ahayn hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba in galan ku jeysadaan dhibaatada oo soo jireenka ah beryahan waana south west badanta dadye taasoo dadka una mar walbaba in sheegana hay-ado in la helo xal waara gobolkan oo ahaay gobolkii inka weynaayay dhinaca wax soo saarka maantana dadyo ku wada aruurin kaamam waa masiibo rabaani ah laakiin ha kabashadii oo eedaan sahlanaadaas haddii xal waara lan hela galanu kusii dhinaca imkaaniyaadka beera dhinaca iyo xoolaha laakiin hay-ado weli eedii eedanku codsadaana in xoogga saaraan barnaamijyada lan resiliensiga iyo recoveryga ah oo livelihood sustainable-ka ah afqalaad lanka saw oo ha kabashada ah oo laka hormariyo dhinaca nololiyo si nagata wal oo jire soo jireen ah amase wal oo xalwaaran sheena xalwaara mar walbaba weli inkana nagaana hay-ado in iyo focuska saaraan ama diiradda siin saaraan si dadkan dhibkan lanku samata bixiyo shixnadan oo geekaa bilaabatay oo 60 kacba ah weli dhimana 240 waana jadwal ahaan barra i bara danba falaadyada ayaha ka dhammaystirma doonaan waana weli lanka talagalay dadkii hanagadi waana intaas in ku badanna hay-addan qaramada midoobay ku galan jeysatay oo dhinaca qaxootiga ah markii koowaad wal iyo biyaasa waddamo badan oo ilaa iyo 100 waddanku badan adduunyada iyo galan ku jeysada hayta weli eedii iyadanka mahadnagaane hay-adda afford oo iyana waa hay-ad oo bartiner la'a hay-adda qaramada midoobay oo iyana howlahan oo samata bixinta badanaaba gacan badan ku jeysada hayta gobolkan oo koonfur galbeed dalkintiis kale meelo badan ku shaqeeyaasa laakiin dabcan waa hay-ad maxalli ah oo howlo badan ku qabadaasa meelo qaxootiyada ah
dhamaan baaq wali injeediyaan ee dhamaan hay'adaha gargaarka ee ka howlan gacansiinta eediyadan mahasiin laakiin wali eediyadan codsadaan in dadaalkooda laban laaban galagna ku jeesadan dhibaatooyinka dadka waana in si dhowna la shaqeeyaan dawladda laamaheeda ee kala duwan ee Koonfur Galbeed hadalkay wali ka koobay insha Allahu ta'ala wali rajeeyaan in ummadaas la tarmato bixi si wada jir ah galagna linku jeesada waana nagata wal guul ka dhamaata si dadkan dibhanka ka badan waana nagadan dad isjo lugaaji on ka teegan oo isjo wal soo saarkii hore la ka baranay Soomaaliya goboladii intii kala dhang oo gobolka Shileediye la ku qoodiyo yahay ilaa iyo mashriq iyo magrib ee wali rajeeyana in macnaha karaamadaasi dibhan nagata ilaahayna wali ku tuugana umadan in dhibaatada kun samad bixi hay'ad gudiga qaxootiga ee barakacayaasha dawlad goboleed Koonfur Galbeed wali diyaar ah tamar walbaba in surunta wala baaqiyada ah in jeediyana hay'ado gargaarka ah si galan ku jeesadaan galantu iyo jeesadaan eed iyo eed iyo mahadsanayn teendhooyinka oo la filahay in 300 iyo hadeeran ilaa iyo 10 iyo 8 ka bilili ha 2020 ka silin daboola baahiyo qabaan dad kiridanka naagrida dalka gudajay Ibrahim Hassan Ali Ibrahim Tolman urbaahinta dawladda Koonfur Galbeed bay dabo